kooxowleedkii ka soo shaqeysay meel marinta xeerka qabiyo qoraalka. Haweenka Soomaaliland oo qoondeynaya inay kuraasta golayaasha wakiilada deegaanka iyo guurtida ay ku lahaadaan 20% ayaa waxay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ugu hambalyeeyeen tallaabada ay ku meelmariyeen xeerkaasi, iyagoo oo fariinna u diray labada gole ee wakiilada iyo guurtida. Ugu horreyn waxaa halkaas hadalla ka jeediyey guddoomiyaha dalladda Nagaad, Ismahaan Cabdisalaan Xasan, waxaana ka mahad celisay tallaabada ay maanta xukuumaddu qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada oo maanta ay taariikhdu ahayd 6-dii bisha 6-aad shirkoodii golaha cabinetka ku baaskareeyey ama ku ansixiyey in kooto 20% loo qoondeeyo haweenka, taas oo ku jirta maxay tahay sharciga golayaasha maxay ahayday deegaanka iyo tan baarlamaankaba lagu dooran doono. Waxaan halkan maxay ahayday ka codsanaynaa golayaasha ay u tegi doonto ee ah golaha maxay ahayday labada gole ee sharci dejinta ee kale inay iyaguna sidoo kale insha allahu tacaala iyaguna ay u qaataan oo ay u baaskareeyaan. Mustafa Sacad Nimbiil, guddoomiyaha Sonsof, waxa uu ku tilmaamay xeerka 20% u qoondeynaya haweenka tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka iyo hirgelinta dimuqraadiyadda, taasoo fursad u sii doonta qaybta ugu ballaaran ee bulshada inay golayaasha talada lagu go'aamiyo soo fadhiistaan, codkoodana la maqlo. Golaha xukuumadda ay u hogaaminayo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay ansixiyeen xeerar isku lifaaqan oo lagu maamulayo doorashooyinka soo socda. Xeerarka waxaa ku jira qoondo 20% oo loo qoondeeyay haweenka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa tallaabo loo qaaday xagga dimuqraadiyadda. Waxay keeni doontaa qaybta ugu ballaaran bulshada oo ah haweenka in ay golayaasha soo fadhiistaan, codkoodana la maqlo. Marka runtii waxaanu aad u hambalyeynaynaa ugu horreyn Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo kasoo shaqeeyay xeerarka la isku soo lifaaqay lana soo dhexgeliyey kootada haweenka ee 20%. Marka labaad waxaanu hambalyeynaynaa golihii xukuumadda ee maanta ansixiyey. Waxaa kaloo iyagana halkan runtii aanu codka bulshada rayidka iyo codka kooxowleedkii muddada dhowrka sanaaba hawshan ka shaqeynaysay aanu iyagana halkan baaq uga soo jeedinaynaa golayaasha sharci dejinta ay hawshan u tagi doonto. waxaa iyaduna halkaas ka hadashay Sacadiya Cabdi oo ka mid ahayd guddidaasi. waxa weeyaan maanta maalin taariikhiya oo guuluusa hoyatay haweenta haweenka Soomaaliland, ummadda reer Soomaaliland iyo haweenka caalamka meel kastay joogaanba. waxaanu baaq hambalyo halkan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dardar iyo karti ka muujiyay arintaa meelmarinteeda. waxaanu halkan iyagana baaq hambalyo uga diraynaa guddiga doorashooyinka oo iyaguna ka soo shaqeeyay xeerkan iyo dadkii kale ku hawlanaaba arintan. waxaanu iyagana halkan baaq codsi ugu diraynaa golayaasha ay u tegi doonto xeerkan inay iyaguna hirgeliyaan. maanta waxa weeyaan maalin ay dimuqraadiyadii Soomaaliland ka anba qaaday. gabagabadii, agaasimaha fulinta dalladda dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo, Cumar Cismaan Mingere, waxa uu ku tilmaamay inay tahay bilow fiican iyo dhammaystir dimuqraadiyadeed. waxaa maanta golaha xukuumadda ee uu gadhwadeyn ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ansixiyeen kootadii haweenka oo runtii muddo intii dimuqraadiyadda Soomaaliland ay jirtayba dadaal badan iyo juhdi badan haweenweynaha reer Soomaaliland ay geliyeen. waa bilow fiican, waan ku hambalyeynaynaa, waa dhammaystir dimuqraadiyadeed. hambalyo ayaanu leenahay haweenweynaha iyo hablaha runtii reer Soomaaliland oo fursadan maanta ay u soo korodhay. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.